بسم الله الرحمن الرحيم كلنا توا عنا ونكسن داود يالكسو دوادا ورقة جمعة هاي هاي قميد يقود بدا عن مانتا يدين هاي نوحا كميدا مدحينا فرماجو قرد وحارق كجر حارونتا مرتدي من الدالة التياتر كقرنكا قدوميها آقال كسراء وقلافكا ودحي مدحة دالكا كقبا يقضي كلن لقوما موسى ليحي لباطنكا جون مركا يحروبين قبل دوقوي وفدي وهو قامنا الرئيس الوزراء حكومة الصومالي وصفر دق دق مانتا وقوام بحي مقالة الدوحي دالكا قطر مدحينا الصومالي لان او شاعيين وسن هرقيستي كريم مدحينا فرماجي سياسيين تكالي الدولد الصومالي او شاكتين الدشي اجنبي كتسن دقالم ياشي على الشباب دولد قواليات كبونت لان او عيزة مدي وقوبة ناقي سقوال كسول او عيدو فيسي كي جيران عيدة مدى الصومالان يدقال لقاع عبسيقة من هالكاسي كدعو إيه صدو سارة كدب كوحدة ليفربول او كوكو لستو ريال كبريمير ليغا فضلاً هدي أنا نقول عصبت هاي سبسكرايب لجنا لكن هاجا ميديا سان كوجوسه وجود بنو وركي وجودن بي سماليدي عالم كأنتي سكلي هاجاك مركان وركي أوفيتن مدحنا الصومالي محمد عبد الله فرماجو يا جورد وحو حارق كجرا يدي بس إذا يعتل لجوس مي حارونته مرتدي من دالة اتياته كقرن كا هالكاسي وقبل وقت لجلا إن لجوس هبندق سوقان تقيبي ذاك الدوان waxaan halkaasii bandhig faneedey ku sameeya kooxaha qaranka ee markaasii u diiwaan gashan dawladda federaalka ee Soomaaliya burburkii kadib ayay noqonaysaa muddo kadib in xaruntan dib loo halgaliyo waxana lagu soo beegay 26ka Juun oo ah maalintii gobolada Waqooyi ay ka xoroobeen gumeysaha Ingiriiska taas oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay xarig ka jeer doonto xarumo dhowr oo markaasii muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed National Theatre ama The National Theatre ayaa tiyaatarkii qaranka oo barisimaadkii Soomaalidu ay aad ugu barteen luqadda Soomaaliga isla markaantaas ay ka mid ah goobaha muhiimka ee lagu xusi jiray sanad guurooyinka la xiriira maalmaha xurriyadda iyo deegaanada waxyaabo ku saabsan gudaha Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xuska munaasabada maalinta xurriyadda awgeed maanta arinta xarig ka jiray isagoo la filayo in maalmaha kale ee xurriyadda soo aadan goobo kale oo muhiim xarig ka jiro hase yeeshee madaxweynuhu sidoo kale waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusiyay 6 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii xurriyadda gobolada Waqooyi ay ka heleen gumeystii Ingiriiska madaxweynaha oo qodobad ka jeediyay munaasabada ayaa si qoto dheer la u soo bandhigay muhiimada maalinta 26ka Juun oo xusuus weyn ku leh shacabka Soomaaliyeed maadaama ay ahayd ilaaskii koowaad ee halgankii xurmadoonka iyo maalintii koowaad ee caalamka Soomaali laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xor ah waxaa xusid mudan in kaalintii SNL ay ku lahayd halgankii gobonimadoonka iyo xoreyntii gobolada Waqooyi oo mid ahaa doorkii SWL ay ku lahayd xornimada gobolada Koonfureed labada urur waxay ahaayeen urur xiriir wanaagsan u dhexeeya sidaasi waxaa yiri madaxweyne Farmaajo sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in wadahadaladii dhab u heshiisiinta ee ku dhisnaa qalbi furnaanta is-ogolaanshaha walaaltinimada iyo daacadnimada ee ka furmay Jabuuti 14-kii bishan ay ahayd dadaal wadahadal oo miradhal ah walaalahena Soomaaliland waxaan ka raadinaynaa midnimo geeska Afrika waxaa ka bilaabmatay iskaashi dhaqaale oo Soomaaliya ay ku fikireyso bilowga in ay uga kaalin muhiim ka qaadato walaalkay Muuse Bixi Cabdi waa nin Soomaaliya waa nin waayo araga muddo dheer soo shaqeeyay oo waxa uu garwaaqsan yahay in Soomaaliland ay hore u socon karin anaguna aanan hore u socon karin ilaa aanu iska helno oo jaanta aan isla qaadno ayuu yiri madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ayaa sidoo kale kula dardaarmay shacabka inay dib u milicsadaan sooyaalka wanaagsan ee dalkeena isla markaantaasina walaalaha Waqooyi ugu baaqay inay hormuud u noqdaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla waxaa ka mid ah abwaano siyaasi kale waxaana waro ku sheegayaan in halkaasi uusan joogin mas-uuliyiin kale oo muhiim u ahaa dhinaca kale madaxweynaha Farmaajo ayaa salaan sharaf la siiyay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo madaxtooyada gudaha kula kulmay
munaasabadan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh abdiraxmaan gudoomiye ku xigeenka labaad ee aqalka sare senator mawluud xuseen guhaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qeyre ra'iisul wasaare ku xigeenka duqa muqdisho gudoomiye maxkamadda sare iyo mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda wasiirka warfaafintana ah cabdiraxmaan ducaale bayle iyo mas-uuliyiin kale oo muhiim ah hase yeeshee munaasabadani waxaan qayb ka ahayn oo sababo la xiriira khilaaf kaga maqnaa gudoomiyaha golaha aqalka sare cabdi xaashi cabdullaahi kaas oo dowladda federaalka soomaaliya is hayaan meelaha kale ee laga xusay maalmaha xorriyadda ama 26-ka juun waxaa ka mid a deegaanada somalilan waxaana munaasabadaasi lagu qabtay madaxtooyada somalilan madaxweynaha somalilan muuse bixi cabdi oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay munaasabadda 26-ka juun ayaa ku dheeraaday natiijada aan laga mahadin ee ay somalilan kala kulantay midnimadii ay la gashay soomaaliya 4 maalmood kadib xorriyaddii ingiriiska ay ka qaateen muuse bixi cabdi madaxweynuhu sidoo kale wuxuu shacabka u caddeeyey ujeedka loogu leeyahay qodobada dhinaca isdhexgalka ee ku jira qodobadii ka soo baxay shirkii dhowaan madaxda dowladda iyo kuwa somalilan ku dhex maray jabuuti oo ay bulshada siyaabo kala duwan u macnaysteen waxaa isagoo arrimahaasi ka hadlayay uu yidhi wixii isdhexgala horta siyaasadi iyadu xaggaa iskari kumana jirto halkaan lama imaan karo mas-uul siyaasi ah xeer badan ayaa noo degsan waxay tani tahay tusaale ahaan kooxaha kubadda cagta cayaaraha iyagoo qaadanaya baasaboorka somalilan waa ay tegi karaan muqdisho fanku waa sidoo kale laakiin isku socodka bulshaduna sidoo kale laakiin muhiim waxaa in baasaboorka ay qaataan taasna meesha kama baxayso ayuu yidhi muuse bixi cabdi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xasan cali qeyre wafdi hogaaminaya ayaa u ambaxay magaalada dooxa ee dalka qatar socdaalkan waxaa ku heliyay xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka sidoo kale qorshe waxa uu ahaa inay la kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dooxa oo caasimadeedu tahay halkaasi warar ay heshay warbaahinta gudaha ayaa sheegaya in mashaariic iyo lacago loo qoondeynayo dowladda soomaaliya inay u ambaxeen wafdigan ka socda xukuumadda soomaaliya ee qatar u safray socdaalkan ayaa yimid kadib markii xiriir telefoonku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya iyo amiirka dalka qatar oo xiriir wanaagsan oo waayihii dambe horley kala dhexeeyey muqdisho iyo sidoo kale xukuumadda dooxa warbaahinta qatar ayaa warar ka qortay xiriirka labada mas-uul ee ugu sarreeya xukuumadda dooxa ee muqdisho waxa ay sheegeen in diiradda ay saaraan xaaladaha geedi socodka horumarinta iyo arrimo kale oo muhiima dowladda qatar oo saaxiib koowaad u ah soomaaliya waxaa tan ay tahay mid markaasi lagu xaqiijinayo arrimo muhiima iyaguna soomaaliya ka taageero gacansiinta gargaarka bini aadnimada adeegyada caafimaad iyo lacagta taakulada iyo mashaariicyo kala duwan war ka soo baxay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysan oo ciidanku ay ka fuliyeen oo ciidanka kumaandooska soomaaliya danabe ay dileen markaasi saraakiil ka tirsan al-shabaab ama sargaal u qaabilsan dhinaca tababarada kaas oo magaciisa ay ku sheegtay dowladdu ashraf azambu abu hamda oo una dhashay dalka nebal ee qaaradda aasiya howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka bargaduud waabo salagleh iyo duqey oo hoos yimaada degmada saako ee gobolka jubbada dhexe taliyaha guutada 16-aad ee kumaandooska danab gaashaanle ismaaciil cabdimaalik maalin ayaa warbaahinta gudaha u sheegay inuu ahaa howlgalka mid qorshaysan kaas oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee danab islamar ahaantana ujeedkiisu ahaa la dagaalanka xubno ka tirsan al-shabaab oo ku sugan gobollada jubbooyinka taliyaha ayaa tilmaamay in sargaalka la dilay u dhashay dalka nebal ayna la dhinteen 3 xubnood oo la joogo howlgalku qayb ka ahaa al-shabaab dhankooda weli wax wara kama soo saarin sheegashada dowladda ee ku aadan dilka ninkaasi ajnebiga ah maamul goboleedka puntland ayaa ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray magaalada qarre ee gobolka kargaar ku daabushay gobolka soo halkaas oo isku harfadhiyeen ciidamada puntland iyo kuwa somalilan ciidamadan oo ku hubeysan qoryaha dagaalka iyo gaadiid waaweyn ayaa waxa ay ku biireen ciidamada puntland ay ku sugan jiida dagaalka tallaabada ay qaaday puntland ayaa kusoo aadaysay xilli dhowaan wasiirka warfaafinta puntland iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta somalilan ay hawada isku mariyeen hanjabaado iyo hadallo colaadeed wasiirka warfaafinta soomaaliya saliibaan koore ayaa hore u sheegay inay iska difaaci doonaan daandaansi kasta oo uga yimaado maamulka puntland xilli ay ka dhex aloosan tahay xiisad oo mararka qaar dagaal dhex maro ciidamada laba dhinac kal taabasan fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe channelkan haga media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee soomaalidii caalamka intiisa kale hagaag markaana qodobkii dibadda waxaa xalay soo afmeermay 30 sano oo liverpool ay sugaysay horyaalka premier leaga ingiriiska kadib markii ay 3-20 dhibcood ka sare martay kooxda man city oo guuldaro 2-1 kala kulantay chelsea
kooxda uu hoggaaminayo Jordan Klopp ayaa u baahnayd hal gool oo ay ku guuleysato horyaalkaas, waxaase taasi ay u fududeysay guul dara City oo ka soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taas oo muhiim u ahayd koobkan ayaa noqonaya koobkii 19aad ee Liverpool ay qaado, waxaase uu noqonaya kii ugu horeeyay tan iyo xilli ciyaareedkii 1989-1990 ay qaado. Laakiin inkastoo ay 3 bilood sugayeen inay u dawaaldegaan guushan sababo la xiriira fayraska corona, ayaa taageerayaashu waxay sheegeen inay guryaha joogaan duqa magaalada, ayaana ku amray taasi Liverpool oo xilligan ah horyaalka adduunka maadaama ay ku guuleystay koobka kooxaha adduunka koobka horyaalada Yurub, ayaa sidoo kale waxa ay noqotay horyaalka Ingiriiska walow guushan ay ku naaloonayso Liverpool uu ahaa yoolkii koowaad ee Premier League oo aanay weligood qaadin tan iyo markii magaca Premier League loo bixiyay 1993. Guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerayaa maanta warkii duhur ee Haga Media. Tan warcaynkaani oo kale nabadgelyo.